madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu bixiyay amar lagu xannibayo odayaasha dhaqanka Jubbaland ee ka dhoofaya garoonka magaalada Kismaayo. Cabdiqani Yuusuf oo ka mid ah golaha isbeddel doonka ee Jubbaland ayaa waxa uu eedeen kulan ku jeediyay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madobe, isagoona sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu diiday odayaashii dhexdhexaadin lahayd dagaal beeleedyo dhowaan oo ka socday oo ku dhexmaray deegaanada simada maamulkaasi Jubbaland, isagoona sheegay in dagaalku aad u cuslaaday isla markaana geeridu ay marayso ilaa iyo 42 ruux oo dad intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada qaarkood la soo gaarsiiyay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas-uulkan ka tirsan golaha isbeddel doonka ee Jubbaland ayaa sheegay in weli ay jirto caburinta madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland uu ku hayo shacabka reer Jubbaland, isagoo ka hadlayna waxa uu yiri: odayaashii iyo culimadii iyo intii waa la diray airportkeena dhaafaan ka daroonka Jubbaland waxay tiri waa ilaahay abuurta odayaal oo beri jira ma jiraan. Odayaashu xal waxaa laga socoliyay airportka Barad, waa la soo celiyey shalay, waa la soo celiyey, waxaa la yidhi wax ilaahay abuurta oo waa culimadii waa la soo celiyey, wax garabka waa la soo celiyey, wixiiba waa loo diray inay meesha tagaanba. Annagu waxaan ku tagnay buumashaan ku tagnay xeeb baan marnay, xagga xeebta hoosaan marnay, gaari waxaan ka raacnay Cabdulle meesha waxaan ka raacnay dambal meel layaan baan ka raacnay, doon baan ka fulnay halkan hadalka siyaasiga ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay oo dagaal beeleedyo u dhexeeya qabaa'ilo wada degaa deegaanadaasi ay ka tagneed maamulka Jubbaland. Warar kala duwan ayaa laga helayaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari. Dabley hubaysan ayaa xalay weerar ku bilowday Bam Gacmeed, waxa ay ku weerareen saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin bartamaha magaalada Xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in kooxdii weerarka geysatay ay durba goobta iskaga baxsadeen, isla markaana halkaas weerarkaasi ay khasaare ka soo gaartay ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo dad shacab halkaasi ka ag dhowaa, maadaama markuu weerarku dhacay ay ahayd waqti ay dadku markaasi guryahooda u kala rawaxayeen. Waxaa jirta in laba askari oo ka tirsan ciidamada Puntland dhaawacyo halis ay soo gaareen, halka mid ka midana uu geeriyooday, sida uu inba wax xaqiijiyay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Bari. Waxa uu sheegay in hadda ay wadaan baaritaano ay ku doonayaan in ay gacanta ugu soo dhigaan ama ay markaasi ku daba jiraan, isagoo sheegay in aan la iskaga dabahari doonin weerarada ku soo badanaya xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Habeen hore sidan oo kale ayaa koox dabley ah waxa ay Bam Gacmeed ku weerareen saldhigga ugu weyn magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana jirtay in markaasi khasaare kala duwan ay soo gaartay dad shacab halkaasi ka ag dhowaa iyo ciidamada booliiska qudhooda. Howlgal ayaa waxa uu ka socdaa nawaaxiga meelaha uu falkan ka dhacay, waxaana howlgalladan wada ciidamada BSF ta loo yaqaana iyo kuwa booliiska magaalada Boosaaso, waxaana howlgalkana lagu soo qabqabtay dad aad u tira badan kuwaas oo looga shaki qabo in ay ku lug leeyihiin ama ay ka dambeeyeen weerarkaasi ka dhacay xarun ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Ciidanka booliiska Soomaaliland ayaa baaritaan ku haya dad shacab oo la sheegay in ay siyaabo kala duwan ugu giriyoodeen isbitaalka weyn ee magaalada Barbara ee maamulka Soomaaliland. Saacadihii u dambeeyay waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya in ku dhawaad 3 ruux ay siyaabo kala duwan ugu geeriyoodeen isbitaalka weyn ee magaalada Barbara, taas oo shaki weyn ka abuurtay bulshada magaalada Barbara ee Soomaaliland. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in maalinimadii shalay ahayd hal ruux ugu geeriyooday isbitaalka oksijiin la'aan, taas oo
دیگر این اوسان هورمرین اسپیتال که آما ایسان اولین قلب لغولت علاو داد که گرگار کدک دگه او باهن بولیس که یال شگه این گان تو کو دیگر حبسی کنای دیگر دقتار لشگه این لغولت علاو یه شخصی لشگه این شلی کوگیریو دی اسپیتال که مقاله دا بربر مادام اکسیژن تو ای مشت علی لان شگه این سیکلو کوگیریو دی عائشة يوسف أحمد وأقسمها جودة عسبتال كمجالة بربرة ورباهين تاعي كل هذا الشيء مجالة بربرة وحاينا كور بحين الساعة أكسجين لأن تنك جرتا يسدو كله ورك الشيء جيا إن سؤال كعه وجريو ذي شخص يشلل الشيء جي إنه كجريو ذي عسبتال كمجالة بربرة إن بيشن كا مرحون كا مركي لكاني إلا وركي باي مركي تي رايد سلندر كيرا او كشقين ويدي إلا وركي باي حاميهي وهيكا قد ماتي حانتي هوري إيا حانتي لباد حانتي صدحاد مركانو مرينو أيانو حانو قوصنين أنو بيشن كي رفير كرينو كومبليكيشنز كي سنو عدقي هاي وحايد قاتر تو قوصنين لببيو een ambulance oo suban soo taagay hortiisi ambulance oo waxa ku rakibnaa cylinderkii yara ee ambulance-da loogu talagalay markii patient-ka la qaaday ee la saaray ambulance-ka inni isla markiiba wax lagu xiray tii gaariga ku jirtay waxa kale oo caadan oo aan mar walba raacayna cylinder haanta weena cylinderka weyn baan raacayna marka tayar lagu rakibo ayaa dabadeedna loo jiifiyaa ta kale oo la geliya waxaan ognahay lacadeenna maalin cadbayahay markii laga soo saaray pensionka baxsinka inuu ku go'ay ambulance-ka dhexdiisa afar nerid ayay ku socotay oxygen-ka intii loo diyaarinayay tagaadigu intii loo diyaarinayay tajiifta sidoo kale wararkan helaynaaya waxa ay dhinaca kale sheegayaan in saacada kooban albaabada la isku dhuftay xarunta isbitaalkaasi si loo baaro isla markaana loo hubiyo tayada dhaqaatiirta ka shaqeysa isbitaalka guud ee magaalada Barbara hoggaanka odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa waxay bilaabeen dadaal lagu xalinayo khilaafka doorashada maamulka Galmudug odayaal dhaqameed isxilqaami ayaa xalay kulamo gooni gooniyaha waxa ay la qaateen madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Kaari Qorqor iyo sidoo kale ku xigeenkiisa halka markii dambana ay la kulmeen hoggaanka dhaqanka Ahlus Sunna wal Jamaa Ahlus Sunna bayaan shalay ka soo baxay waxa ay meesha ka saareen in doorasho ay ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug iyagoo ku tilmaamay qiyaano qaran oo laga galay shacabka iyo culimada Ahlus Sunna wal Jamaa sidoo kale odayaashan ay sixil qaamay ayaa waxa la sheegay in Axmed Kaari ay hor dhigeen qodobo dhowr ah oo Ahlus Sunna wal Jamaa ay ku diidan yihiin ismaha maamulkan cusub ee ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliga ee Galmudug caqabadaha koowaad labaad iyo saddexaad ee ku hurgudban qorqor waxaa kamid ah in uu wada xaajood iyo wada hadal la furo Ahlus Sunna wal Jamaa si loo dhameeyo khilaafka hadda jira sidoo kale wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in loo baahan yahay in isna wada hadal la galo Axmed Ducaale Geel Xaaf madaxweynihii hore ee Galmudug oo hadda isna leh waxaan ahay madaxweynaha dhabta ah ee maamulka Galmudug lama oga xaaladu meesha ay ku dambeyn doonto iyo dadaalada ay wadaan odayaasha dhaqanka Galmudug iyo waxa ka soo bixi doona dawladda Shiinaha ayaa wali waxay la tacaalaysaa cudur halis ah oo ka dilaacay dalkaasi Shiinaha wasaaradda caafimaadka dalka Shiinaha oo kaashanaysa WHO ayaa waxa ay soo saareen bayaan dheer oo looga hadlayo halka uu marayo la tacaalida cudurkan ama fayraskan loo yaqaano coronavirus kaas oo ka dilaacay magaalo ku taala waqooyiga dalka Shiinaha 409 ruux ayaa maalinimadii shalay ahayd la daaweeyay waxaana sidoo kale isbitaalada la dhigay 65 ruux oo hor leh halka in ka badan 24,324 ruux soo riitay sidoo kale wasaaradda waxaa laga socotay in dad kor u dhaafaya 3,887 ruux la daaweeyay isla markaana cudurkan laga hubiyay dhisme weyn oo ku yaala qaybo kamida dalkaasi Shiinaha ayaa dadkan lagula tacaalaya wadamada Filimdiin, Hong Kong, Shiin iyo sidoo kale Mareykanka iyo weliba wadamada deris la ah Soomaaliya ayaa la sheegay in cudurkan uu ku sii faafayo
wadamada qaar kood ayaa heegan xoogan waxaa la geliyay wasaaradaha caafimaadka si loo baaro dadka ka imaanaya wadanka Shiinaha. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka dalka Shiinaha waxay ugu baaqday shacabka dalka Shiinaha in ay iyagu ugu dhowdo isxakameeyaan qofkii cudurkan halista ah lagu arkana lagu soo wargeliyo xarunta la tacaalida cudurkan oo laga dhisay dalkaasi Shiinaha. Ugu dambeyntiina khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhex galay dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Turkiga. Ankara waxaa kulan ku qaatay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Waxa ugu badan ee kulanka lagu falanqeeyay waxaa qayb ka ahayd dagaalada weli ka sii socda dalka Suuriya, xabajoojintii halka ay ku dambeysay iyo rabo dhowra. Labada mas'uul waxay mowqif cad ka taagan yihiin khilaafka ka taagan dalka Suuriya. Tusaale ahaan, madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu si buuxda u taageeraa Bashar Xaafid al-Assad ee madaxweynaha dalka Suuriya, halka madaxweynaha dalka Turkigu isna garab siiyo kaxaha mucaaradka ah ee dalkaasi ka dagaalama si loo wiiqo awoodda dalka Suuriya.